يا كلها أمني هي نبات تميزي وأفريقيا يا لغة أصلي أمي سوني نلا صوت راقي ده إن مدى أمني هي صوماليا سلوغ هرتوغو يسكوري ما تكاد عام غالات مقدشو يا عزمو ده دولة فدرال كايا صوماليا سلوغ كلا قدوم يا همي دوغ أفريقيا يا لغة أصلي نو قبت شركة تلك عيد مدى كتشوغا صوماليا هير سفيرو يا هير تليا شا عيد مدى سلوغ تشوط تلابوين كلاغا قد دونا نايا ده صومالي ده هاتو يسكو ده يعنك عن قاد waxaan ka codsaynaa amison inta lagu cusboonaysiin iyo waajibkeeda soo la socoto soo dad kuraynta ciidamada amniga ee Soomaaliya soo kale waxaan ka codsaynaa gudoomiyaha gudiga midowga Afrika inuu soo degdeg ugu qabto shirarka ciidamada iyo wadamada ciidamada ku biiraya booliska heer safiirnimo iyo sidoo kale gudiga isku dubareedka hawlaha militariga ee heerka taliyaasha difaaca si loo taageero saameynta amniga iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda jira iyo sidoo kale khariidaynta xulashooyinka wax looga qabanayo iyo yaraynta ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay golaha midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu muuqataa inay cadaadis baan kala mulmiso beesha caalamka, waxayna warbixinta midowga Afrika ku soo beegmaysaa xilli laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay martay galayso dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan ka guuray Hotel Jazeera, waxayna degeen waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana guuritaankooda lagu fasiri kartaa inay tahay military oo lagu diyaar garoobayo dagaal ka dhana dowladda. Sidoo kale General Saadiq John oo hore u ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa xirtay qayb ka mid ah xaafadaha Shirkoole, waxaana halkaasi ayaa xirtay qayb ka mid ah xaafadaha waxaana halkaasi ku haystay ciidamada u hubaysan, waxaana laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan dowladda. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Star.